رالي هذا رالي هذا رنتي عملنا كونكشن كا إيجارا علوس ويسك كيتشري سيداسي وحير بانس لا حقا بالله هذا سو يرا جارجاران ماركا فلان شر جريا السون يرا جارجارا وحير أدينكم ما هتسن in badan aan ku jira ma doonayo in yar baan doonayaa inaan ku jira laakiin waxaan doonayaa inta yartoon ku jira inaan idin sheego wixii adinkoo hal mar wada jooga adinkoo markaa kala maqan inaan idin sheegan diidaya okay walaalayaal markaa sida aad dhamaantiin ogsoon tihiin ba waxaan maalmahan markaa aan xogaa ka yara shanqirinayay oo aad arkayseen in shakhsigaas walaalkeena Cabdiraxmaan la yiraahdo Cabdi Shakur oo ah siyaasi aad dhamaanteen ba aan garanayno in markaasi lagu degdego oo la xugmiyo oo la waliba la charge gareeyo waliba anuu markaan ka hadlayay arintaasi waxay ahayd inta markaasi aan la qabannin ka hor ayay ahayd waxba aan loo geysan markii aan lahaa waa shakhsi aragti ahaantaydo waa shakhsi wanaagsan sida aan markaa aan u arkayay habeenkii la qabtay gurigiisa la weerarayna waxyaalihii aan runtii iri waxaa kamid ahaa si aan idin tuso in markaasi aysan jirin ba xumaan aan marka hore u aqaanay ama aan ka tuunsanaa masuulkaasi aysan jirin ama wax anigu markaasi aan u arkay inay xumaan ahayd waxaan ka qancay markii arrimihii badii sanadii la soo dhaafay 2016kii ay dawladda Soomaaliya tiri hadii aan la saxiixi lahayn badaasi gacanteena way ka bixi lahayd saxiixii uu Cabdiraxmaan iyo dawladdii Umar Cabdirashiid ay saxiixday ayaana wax badbaadiyay markii la yiri anuu shakhsi ahaantayda waan iska cafiyay walaalkaasi xumaantiisa ana runtii ma aana wadwadinin waxaan runtii jeclahay dee dabcan qofka bini'aadamka ee walaalka ah waa loo cudurdaaraa ma ahan in waa la yiri iyo waan maqlay iyo wax macna ay markaas soo siyaadinayso runtii ma ay jirto sidaas daraadeed marka anigu taasi waa sababtii aan u lahaa ninkaan ayaan lagu degdegin arintiisa ha loo kaadiyo waxaan marka sugayay dabcan dawladda uu go'aankii bal ay ka soo saarto ninkaani arinta waliba ku aadan waxyaalihii lagu soo qabtay way sababtii ay dawladdu u weerartay waxyaalahaas ilaa anagu aan aragno ama dawladdu ay war ka soo saarto ma ahan hadaanu hor dhacno dabcan waxay noqonaysaa hadana mar labaad in arintaasi ay tahay cadiifad iyo arinta lamidka ah iyo in markaasi nacayb aad shakhsigaasi iska nacayb tahay waliba ayadoon jirinin sabab aad markaasi ku nacayb tahay sidaasi daraaddeed waxaan runtii aan helay oo aan intaan sugayay dokumentis runtii la ii soo diray oo halkan runtii ii yaala dokumentigan aan hayo runtii ma ahan dokumenti وقف بني ادم عادي اما اسكا سو قري بده قف ان اوفيشال اهين اما قف اسكا عادي او اسكا سو قري ما اهن رنتي ما اهن برنامج ادز لديهم وا واحد بين ابور اه ان كاستو رنتي ان دي دي ان ان سو ديغو بيج كيغا اما ميشا ان فيسبوك كل هي انيغو ماركاسي رنتي كا ديديي اما اي ارنتاسي كا هور ايمانايساي wixii ama ballantii qofkii dokumentigan aniga ii soo diray waxyaalihii uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa uu iga codsaday inaan dadka tuso waliba halkan aan ka tuso laakiin aanan soo dhigin baraha bulshada ayadoo markaa runtii la fiirinayo dhibaatada marka ama ay keeni karto ama markaa la fiirinayo shakhsigii dokumentigaas ii soo diray in markaasi la aqoonsan karo runtii qofkii ii soo dirana ma ahan qof dowladda u shaqeeya laakiin waa shakhsi ka ag dhadhow dawladda Soomaaliya asxaab hoosana la ah xil horena soo hayay qofka aniga waraaqda ii soo diray ma ahan shakhsi dawladda ka shaqeeya mar labaad baan ku celinayaa waa shakhsi ka madax bannaan shaqaalaha dawladda xildhibaanada iyo meel kasta oo arrimaha dawladda la xiriirta laakiin waa shakhsi kale oo runtii ka ag dhow sababta aan u doonay marka inaan runtii waraaqdan idiin soo gudbiyo ayaa waxay tahay inaan idin fahansiiyo ama aynu fahanno ba dhammaanteen in difaaca iyo weliba sharafta iyo dalkeenna in la difaaca inay muqadas tahay
qofka maanta ugu fiican ee walaalka inoo ah haddii lagu helo arrimo la xiriira musuqmaasuq ama haddii lagu helo arrimo runtii dhibaato u keeni kara dalka waa in la qabtaa. Waana sharci diiniyan ah, waana sharci dastuuriyan ah, waana sharci dadka bini'aadamka ah ee caqliga u saaxiibka ay fahmi karaan. Ma ahan runtii in qofkani loo naxariisto. Waa haddii uu markaasi samaynayo waxyaalo amni darro ku ah dalka iyo dadkaba. Sidaasi daraaddeed waraaqdan horta waxay ku qoran tahay luuqadda afka carabiga, ma ahan waraaq ku qoran af Soomaali, ma ahan waraaq ku qoran af English, ma ahan. Waa waraaq markaasi uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xisbigiisa oo loo dirirabay ama loo dirayba waa loo diray exactly aan iraahde loo diray Imaaraadka. Waraaqdana waxaa runtii la qoray 3 bilood ilaa iyo meelaha ka hor, ilaa iyo 2 bilood ka hor ayaa waraaqdan markaasi la qoray oo loo diray maxaa la yidhaahdaa Imaaraadka. Runtii waraaqdan inta aanan idin tusin ayaan waxaan rabaa inaan in yar bal idin fahansiiyo. Haddii aad ogsoon tihiin ba Cabdiraxmaan markii hadda la qabtay dowladdii isla markiiba waxay ku dhawaaqday in maxkamad lasoo taago, taasoo runtii aniga shaqsi ahaantayda tuhun weyn igu abuurtay sababta markaasi maxkamad loo soo taagayo. Because waxaynu ognahay qofka in maxkamad lasoo taagaa macnaheed waxa weeye in lagu helay fal dambiyeed weyn, in markaasi lagu hayo la doonayana in la waafajiyo dastuurka dalka u yaala iyo weliba dembigii uu galan in lagu qaado. Laakiin haddii la sii dayn lahaa ama haddii maxaa la yidhaahdaa meel lagu hayn lahaa ama haddii dowladdu markaasi ay ka bixin lahayd raaligelin, waxaan dhihi lahayn runtii ninkaasi waa lagu degdegayo waxyaalo badanba ma aysan jirinin. Laakiin haddii markiiba dowladdu ay ku dhawaaqday in la keeno maxkamad lasoo hortaago, runtii taasi waxay macnaheedu tahay markaa inay jiraan waxyaalo runtii suspicious ah ama waxyaalo keenaya dhibaato fara badan. Waraaqda horta idiin sheegayo waa waraaqdaasi aranow inaad arkaysaan iyo in kaleeto ma garanayo. Waxaa ku qoran loogada ay nimankaasi leeyihiin Daljir. Waxaa ku qoran Daljir ma ahan ee aan iraahday waa xisbiga Wadajir. Daljir waa nimanka faqi iyo xisbigooda weeye. Nimankan kaleeto waxaa la yidhaahdaa Wadajir baa la yidhaahdaa. Waxaa waraaqdaasi la qoray 20 October oo ah bishii 10-aad sanadan aynu ku jirno. Haddii aad hooska aragtaan ama aad garanaysaan meesha ay xafiiska ku leeyihiin magaalada Muqdisho, xisbigaani waa xisbi localka magaalada Muqdisho si fiican looga yaqaano. Haddii aad aragtaan marka meesha waraaqdaasi laga soo diray, waxaad arkaysaan inay tahay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku qoran telefoon numberkooda si aad u arkaysaanba. Waa waraaq ka soo baxday xafiis official ah. Waxaa ku qoran emailkooda baa hoos kaga saxiixan. Waxaan isku dayay inaan raadiyo runtii emailkani inuu yahay emailka saxda ay isticmaalayaan xisbigaani. Runtii waan xaqiijiyey emailkan inuu yahay ugu dambeyntii emailka iyagu ay markaasi leeyihiin. Waa waraaq markaasi ka kooban beige iyo weliba beige kaleeto oo in yar oo intaasi ah. Aan u malaynayo inay markaasi tahay saxiixii iyo conclusionkii waraaqda ugu dambeeyey. Anigu shaqsi ahaanteyda ma fahmo luuqadda afka carabiga. Waana ku celinayaa anigu luuqadda afka carabiga ma aqaano weligeena, ma aan baranin. Waxaan waraaqdan u diray niman asxaab ah oo luuqadda af carabiga runtii si fiican u taqaana, naxwihiisa iyo weliba in markaasi turjubaan cajiib ah markaa la saaro. Waxaan ka soo saaray markaa qayb kaleeto aniga iyo shaqsi ahaaneed ah oo markaasi aan isleeyahay. Waxaad ku soo koobi kartaa ahmiyaddii iyo muhiimaddii waraaqdaasi ay lahayd oo dhan ayay markaasi leedahay baan isleeyahay. Marka waxaan isku dayi doonaa haddii Allah weyn aan ka helo bal inaan idiin sheego bal waxaana jeclaan lahaa inaad sheer gareysaan muuqaalka maadaama uu yahay runtii arrin aad xasaasi u ah. Dadkanaguna runtii ay u dhuunduleelaan keliya in qofka markaasi lagu difaaco jifo iyo qabiil, laakiin aan la difaacin dastuurka iyo sharciga dalka u yaala iyo amnigaba aan la difaacinin. Sidaasi daraaddeed waxaan bal isku dayi doonaa bal inta karaamkayga ah inaan waraaqdan bal wixii aan idinkaga sheegi karo aan idinkaga sheego si aad idinkuna u fahantaan, intiina kaloo idinka maqana ay dib ugu fahanto.
waraaqdan inta aan marka hore idin gudagelin ayaa waxaan rabaa inaan idin sheego waxa jirta ilaa iyo 4 pointi oo anigu aan runtii ka soo dhaxbixiyay oo aan ku sameeyay aniga analyze ee gooni ah markii aan runtii isku fiiriyay waxa dalka markaa ka jira iyo waraaqdan qaabkay u qoranta inay iswaafaqayaan maadaama aan ka warqabo sida ay u socoto siyaasada dalka Soomaaliya in badan aad aragteen ana wax un ka soo qoraya sidaasi daraaddeed dhowr meelood baan idinka tusi doonaa in waraaqdani ay tahay waraaq si dhab ah markaasi loo rumaysan karo aysan markaasi ahayn waraaq la iska soo xarxariiqay oo laga soo xariiqay meelaha markaasi waraaqaha lagu qoro sida nimankii la dhigi jiray Cabdirashidaye iyo nimankii markaasi runtii la mid ahaa waa tahay waraaqdani marka waxay leeyihiin waxay ka socotaa xisbiga wadajir qaybtiisa arrimaha dibadda waxa waraaqdani la qoray 4 iyo waxa waraaqdani la qoray 20kii October sanadan aynu maanta ku jirno 2017ka waxa waraaqdani ku socotaa ayay leeyihiin dawladda Imaaraadka laanteeda arrimaha dibadda ayay waraaqdani ku socotaa ayay leeyihiin waxaana loo marinayaa waraaqdani safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Imaaraadka ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa waraaqdani loo marsiiyay Imaaraadka ugu horeyn waxay yiraahdeen waxaynu si weyn oo sharaf leh idinkaga mahadcelinaynaa xisbi ahaan waa xisbiga wada jire xisbi ahaan waxaynu aad idinkaga mahadcelinaynaa taageerihii quruxda badnaa ama taageerihii wanaagsanaa ee aad inuu aad garab istaagteen haddii aad tihiin dowladda Imaaraadka waxyaalihii aad markaa nagu garab istaagteenna waxaa ka mid ahaa qorshaha iyo weliba guulaha xisbigaasi uu ka gaarayo siyaasadda Soomaaliya waa sida ayaga markaas ay u dhigeen taasoo markaasi keenaysa ayay yiraahdeen in dib taasoo markaasi keenaysa in dib loo soo celiyo isku duubnidii dowladaha carabta ay isku duubnaan jireen waxa laga hadlayaa Soomaaliya iyo sidii ay markaasi ahaan jireen dowladaha carabta dabcan xisbigaani waxa weeye xisbi markaasi la doonayo inuu soo celiyo isku duubnidii carabta oo aan runtii aqoonin meeshii ay ka baxday isku duubnidii carabta waxay yiraahdeen marka oo soo celinaysa isku duubnida carabta taasoo badbaadinaysa bay yiraahdeen dowladda Soomaaliya oo ka badbaadinaysa damaacigu uu leeyahay dowladda Turkigu uu ku doonayo inuu Soomaaliya la wareego waxaan rabaa halkaa inaan in yar ku hakado waa 4 point oo idin sheegay oo aan rabay inaan ka soo dhaqabto waraaqdani markii aan bedelay kadib sidaad ogsoon tihiinba waxaa jiray dhowaan Cabdiraxmaan Cali Shakur waa ninka loo xildhibaan ah Cabdiraxmaan Cabdi Shakur ninka la yiraahdo dhowaan weliba xiliyadani xiliye u dhow oo weliba isla bishan October ah waxa uu sii daayay waraysi uu weliba ku sheegay in dowladda Imaaraadku ay tahay dowladda kaliya ee saaxiib u ah Soomaaliya taariikh ahaan oo weliba saaxiib maxaa la yiraahdaa saaxiib taariikhiya u ah ayuu sheegay waraysigiisaas haddii aad dib u raacdaan page-ka uu ku leeyahay Facebook-ga uu soo dhigay waana arkay marka taasi waxay proof gareynaysaa in Cabdiraxmaan shakhsi ahaantiisa uu aaminsanaa inuu mataqaanaa Imaaraadku uu saaxiib dhow la yahay ama saaxiibka ugu wanaagsan uu la yahay Soomaaliya wuxuu kaloo sheegay siyaasigaani isla waraysigaasi uu ku sheegay in ay muhiim tahay in sida Turkiga dowladda Soomaaliya ay u hoos fadhido loo hoos fadhiisto Imaaraadka asagoo markaasi arrimo fara badan ku saleeyay in Turkiga laga wareejiyo taageeraha farada badan iyo sida aynu markaasi u hoos fadhino soo marka pointigaas oo point ugu horeeyo aan rabaa halka inaan kasoo qabto Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin fahansan ama nin aad u taageersan siyaasadda maxaa la yiraahdaa Imaaraadka asagoo sii wada wuxuu yiri Amir waxaa sidoo kale aynu idinkaga mahadcelinaynaa hadalkaygan si fiican dhageysta wuxuu yiri waxaan idinkaga mahadcelinaynaa haddii aad tiin dowladda Imaaraadka taageerihii dhaqaale ee aad inoo soo dirteen bishii Agoosto oo ah bishii 8-aad waraaqdan October ba la qoray waa 2 bilood ka hor inta waraaqda aan la qorin lacagtii aad inoo soo dirteen oo xisbi ahaan inoogu soo dirteen
oo ahayd lacag dhan 36 million aad ayaan inkaga mahadcelinaynaa ayuu yiri 36 million oo dollar inay xisbi Soomaaliya dhuntooda mari kartaa u maleeyeen baan hadda ka hor lacag aad u fara badan wey wuxuu yiri waxaana doonaynaa inaan markaasi aan dib maxaa la yiraahdaa dib u hagaajin ku sameyno waxaan markaasi doonaynaa inaan dib hagaajin ku sameyno xisbigaasi arrimihiisa wada jirka iyo isku tagga xulufaysiga siyaasadeed ee aynu ka wadno gudaha dalka Soomaaliya haddii aynu nahay xisbigaani iyo maamul goboleedyada halkan inaan xoogaa yar ku hakadan doonayaa ma jiraa qof adinka idinka mid ah oo xasuusanaya xilligii la qabtay shirkii magaalada Kismaayo lagu qabtay ee weliba qabteen maamul goboleedyadu oo markaasi ay doonayeen inay kaga hadlaan sida ay uga soo horjeedaan dawladda go'aankii ay ka qaadatay arrimihii imaaraadka iyo dhexmaray maxaa la yiraahdaa Khadar iyo xilliga aan idin sheegayo cid xasuusta haday idinku jirto anaa idin xasuusinaya waxay ahayd xilligii shirkii magaalada Kismaayo laga soo saaray waraaqda 8 Oktoobar bay ahayd waraaqdan 20 Oktoobar baa la qoray wuxuu marka uu leeyahay sida aynu ka dhaxwadno gudaha Soomaaliya xisbi ahaan iyo waliba maamul goboleedyada oo isku tagay waxaanu diyaar u nahay markaasi inaynu sameyno isxulufaysi siyaasadeed oo xoog badan oo looga hor imaanayo waxa la yiraahdo damaaciga Turkiga uu ka dhaxwado dalka Soomaaliya waxaanu doonaynaa inaynu markaasi taageerno dawladda Imaaraadka waana ku mahadsantihiin lacagtii farada badeed aad inay soo dirteen intaasi ayaa hawshaada inoo maraysaa waraaqda asagoo marka sii wada waxaa jirta runtii wadogtiin markii waraaq la turjumayo oo luuqad iyo luuqad kale markaasi la isku turjumayo erayo badan ayaa meesha ka baxaya oo aan sidii markaasi ay ahaayeen aan loo keeni karinin waxaa jira eray runtii aan ahayn erayada anigu aan ku hadlo laakiin waraaqda ku qorqoran oo aad u soo celceliyay ay u soo celceliyeen ay raaxday dadkii iga caawinayay turjibaada waraaqdan in af Soomaali markaa laga dhigo waxay leeyihiin marka Amir Sharaf Badano which is really disgusting area in markaasi Amir ama shakhsi waraaq loo diray lagu yiraahdo Sharaf Badano waa eray runtii aad aan uga xumaaday laakiin that's not my words wana la bedeli waayay yarkii wuxuu yiri that's qaab kaliya aan markaas u dhigi karo ereygaasi sida asaga weeye marka haddii aan sii wado waraaqda wuxuu yiri marka waxaan ognahay uu yiri in shanta madax goboleedyada Soomaaliya ay soo saareen war saxaafadeed ay markaasi ku cadeynayaan mowqifkooda dhabta ah ay la garab taagan yihiin isxulufaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka oo markaasi aynu ku doonayno inaanu la wadaagno danaha nagala dhexeeya Imaaraadka iyo dowladaha kale ee carabeed waxaan dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay mowqifkeeda ka mataqaana dhabta ah qadar ay ka qaadatay iyo Imaaraadka inay dhexaad ka noqoto inay ka laabato ayaynu markaasi bushgareynayna ama aynu isku dayayna inaan dawladda Soomaaliya aynu ka dhaadhacsino waxaan sidoo kale ayuu leeyahay waxaan halkan idinkugu adkeynayaa buu yiri ahmiyadda ay leedahay tilaabadan aynu qaadnay iyo saameynta ay ku leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana si daacadnimo leh markaasi aan kaga codsanaynaa inaad si wanaagsan oo aad u culus aad nagala qayb qaadataan inaynu markaasi culays siyaasadeed iyo mid military ba aan saarno dawladda federaalka ee Soomaaliya aynu markaas saarno aad naga caawisaan waxa markaasi uu leeyahay dawladda federaalka ee Soomaaliya si ay inoogu suurta gasho qorshayaasha aynu ka leenahay ah in markaasi aynu mideyno Imaaraadka iyo Soomaaliya taasina waxay inoo suurta gelinaysaa in aan dhisno Soomaaliya cusub erigaas runtii waxaan doonayaa inaan asana xoogaa yar dul istaago waxaan u maleynayaa waxay ahayd bil ama laba bilood ka hor markii aynu social media-da ka dhex maqalnay erayga la yiraahdo Soomaalida cusub ma uusan ahayn eray aynu hore u isticmaalno ma uusan ahayn eray runtii dadka nagu in badan oo kamid ay aad u isticmaalaan waayo Soomaali cusub wax la yiraahdaba inaysan jirin ayaan aaminsanahay ereygan qofka ugu horeeyay anigu aan shakhsi ahaanteyda ku arkay wuxuu ahaa Axmed Macallin Fiqi ninka la yiraahdo ayaa soo qoray oo yiri Soomaalida cusub waraaqdan waxaa ku qoran in markaasi ay doonayaan nimankaani inay sameeyaan Soomaali cusub
ma garanayo marka Soomaalihiisu cusub wax looga jeedo laakiin waa arkaysan inuu yahay eray aan caafimaad qabinin misra inuu yahay eray ay nimankan aad u isticmaalaan waa qodobka saddexaad oo aan waraaqdan sidii runtii si dhab ah aan anigu shakhsiyanteyda ugu aaminay taa waraaq xaqiiqa hadii aan si wada waxay yiraahdeen waxaan ka mahadcelinaynaa juhdiga iyo garab istaagga mar walba aad inala garab taagan tihiin ugu dambayn waxaa sharaf inoo ah inaan idin ogeysiino inaynu isku waafaqnay waxaa kaloo ku jira meesha runtii magac la aqrin waayey ayaa ku jira meeshaan af soomaali ahaanna waa loo aqrin waayey af carabi ahaanna waa loo aqrin waayey wuu adkaaday eregan in la fahmo waxa markaan laga wado laakiin dadkii aan waraaqdaanay kala tashaday iyo weliba qaababkii markii aynu fiirfiirinay annagoo gruub ah waxaa inoo soo baxday in markaasi laga waday magacaani cumar cabdirashiid cali sharmaake in markaasi ay ahayd magacaasi laakiin anigu shaqsi ahaanteyda runtii arrinkaasi ma hubo inuu yahay laakiin waa magac runtii qaabka loo qoray markii aan akhrino soomaalina ma ahan oo magac soomaaliyeed ma ahan magac carbeedna markaan u fiirinayna qof aan garanayno oo imaaraadka siyaasaddiisa ku lug leh ma aha sidaas daraaddeed marka wuxuu noqday qof aan runtii hebel baan isaga bixinay waan garan weynay inkastoo dadka qayb ka midan ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in laga wado cumar cabdirashiid cali sharmaake maadaama uu arrintaani aad loogu tuhmayo inuu lug badan ku leeyahay haddii marka aan sii wado tuunka waxaa keenaya cumar cabdirashiid in dadku ay u maleeyaan waxaan u maleynayaa inay tahay dowladda soomaaliya waxay siisay waxa la yidhaahdo arrin maxaa la yidhahdaa warranty arrested ayay siisay cumar cabdirashiid waxaa la yidhaha haddii uu dalka soo galo waa la xirayaa taasaa markaan aan ugu maleynay in cumar cabdirashiid uu yahay shaqsiga markaasi magaca meeshaan ku qoran laakiin aynu fahmi weynay anagu marka taasi wey meesha arrinta ay ka imaanayso sidaasi daraaddeed haddii aan sii wado waraaqdaani qaybteed ugu dambeysay ayaan marayaa waxa ay leeyihiin waxay leeyihiin waxaan aad ugu mahadcelinaa juhdiga iyo garab istaagga mar walba aad la garab taagantihiin ummadda soomaaliyeed waxaana sharaf inoo ah inaan idin ogeysiino inaanu isku waafaqnay annaga iyo hebel waa magacii aad ii sheegay inaanu isku waafaqnay inaani isla socsiino waxyaabihii ugu dambeeyey ama soo kordha lana qabto kulan wadatashi in la qabto sanadda soo socota 2018 bisha January ee sanadka ugu horeyso inta u dhexaysa 4-17 inta u dhexaysa ayay waxay doonayeen markaasi inay qabsadaan shir aada u ballaaran oo weliba xisbigan iyo xisbiyada taageersan iyo maamul goboleedyada waxay yidhaahdeen waxaa lagu qabanayaa shirkani dubai ayaa lagu qabanaya abu dubai baa lagu qabanaya yidhaahdeen waxaana ka soo qayb gelaya dhammaan madaxda kor ku xusan sida cabdiweli gaas oo puntland ka socda sayid maxamed ducaale xaaf arana goorta sayid loo bixiyey xaaf sayid waxay yidhaahdeen axmed ducaale oo galmudug ka socda sayid shariif axmed oo ah asna galmudug waa sharif xasane iyo sayid axmed maxamed madaxweynaha jubbaland iyo sayid cabdi madaxweynaha hirshabeelle dhammaantood waa wada sayido sida iyagu marka ay aaminsan yihiin waxayna yidhaahdeen dhammaantoodba iyo xisbigan la yidhaahdo wada jir iyo dadka markaasi ku siyaasadda dhammaantood waxa ay doonayaan inay ka qayb galaan shir lagu qaban doono sanadda soo socota 2018 bishiisa koowaad xilliga udhexaysa 4-17 saddexaas berinta udhexaysa ayaanu doonaynaa inay dhehenaan shir ku qabanno abu dubai oonu oga hadalno waxay oga hadlayaan aan ku laabta in yar ixtiraam ay uga hadlayno wadajirka siyaasadeed ee imaaraadka iyo weliba dadkan kaleeto ee markaasi imaaraadka taageersan walaalayaal horta waraaqdu runtii intaas ayaan ku soo koobay akhrinteedii waraaqdaani aad arkaysaan waana waraaq runtii very very suspicious ah waan idiin soo dhigi karaa
dad badan oo adinka ina kamida oo afcariga fahmaya waa laga yaab inay jiraan laakiin ma doonayo inaan soo dhigo di aad si kale u heshaan adinka idin taala laakiin waxa aan doonayo marka inaan idin sheego waxa weeye anigu waxaan doonayo inaan hor dhaco ilaa iyo markaasi aynu bal aragno wax importanti ah oo la dhihi karo to arrintani waa arrin maxaa la yiraahdaa lagu eedeyn karo shakhsiyaadkaasi markaasi la qabtay ama ninkaasi mas-uulka ah waxaan runtii arkaysaan haddii arrintani ay been tahay maxkamad lama horgeeyeen maxaa la yiraahdaa maxkamad lama horgeeyeen ninkaasi mas-uulka ah cumar cabdirashiid cali sharmaakana laguma sameeyeen waxaa la yidhaahdo warranty arrested looma jirin oo lama dhaheen ma soo geli kartid dalka soomaaliya haddii mataqaanaa arrintan ay been tahay ama waraaqahan iyo waraaqaha lamidka ah ee laga helay dokumentiyada ee laga helay guriga markaasi la weeraray ay been yihiin sidaasi daraaddeed runtii waraaqdaani waa waraaq ama wax badan oo runtii aad macluumaad ah oo run ay ku jiraan waxaadna ka arkaysaa qaabka siyaasadda soomaaliya maanta ay u socotay iyo wax meesha ka jira waxaan marka rabaa runtii inaan in yar aan ku daro oo idiin sheego walaalaha sida lifeka i daawanayo waxaana jeclaan lahaa inaad muuqaalka si aad u ballaaran aad u sheergaraysaan intiina weliba aaminsan qarannimada iyo weliba garab istaagga ummadda soomaaliyeed iyo in la difaaco dalka soomaaliya inay muqadas tahay waxaana idiin sheegayaa inaysan jirinin cid ka sarraysa dastuurka iyo qarannimada soomaaliya cid alle ciddii ka hor imaata qarannimada soomaaliyana waxaanu ku taageeraynaa inaanu dowladda garab istaagno waxaanu ku taageeraynaa in markaasi lasoo qabto macno inoo samayn mayso qabiilka uu yahay macno inoo samayn mayso cidda uu markaa ka dhashay waxa macno inoo samaynaya waxaa weeye inaynu dowladda garab istaagno inaynu taageerno waxa meesha mataqaanaa dowladdu ay u waddo dhanka kaleeto arrinta la yidhaahda mucaaradka dadka naga xoogaa aad ayay ugu xun tahay laakiin erega mucaaradka markii la yidhaahdo runtii arrin xun ma ahan dowladda waa la mucaaradaa dowladda waa la dhaliilaa dowladda waa laga fakir duwanaan karaa wax macnaa ama samaynayso dowladda in laga fakir duwanaado laakiin waa in fakir duwanaanshaha dowladdu uu yahay in markaasi wax la saxo in mataqaanaa mucaaradka meesha ugu sarraysa ay gaari karaan waa in damaacigood ay kursi rabaan un wey haddii marka ay ka sara maraan inay kursi rabaan oo dalashaya isku dayaan in dalka gacanta ay u geliyaan waa arrin markaasi khatar ku ah runtii qarannimada soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed dhanka kaleeto waxaad idin sheegayaa in dowladdu ay runtii fasax u haysato ama dowlad kastoo caalamka maanta ka jirtaba ay fasax u haystaan in cid kasta oo ka hor imaanaysa qarannimadooda iyo weliba sharaftooda iyo dadnimadooda ay dowladuhu xaq u leeyihiin inay gacan bir ah kusoo qabtaan ayadan markaasi la fiirinaynin qofka wixii lagu sameynayo waxaadna ogaan doontaan waraaqdan inay dhab tahay maalinka maxkamadda lasoo taago maxkamadda qaranka wax la qarinayo maa kiiskan oo kiisa la qarin doona ma ahan ayaad ogaan doontaan waraaqaha iyo caddeymaha ay dowladdu ku qabsan doonto mas-uulkaasi iyo waxyaalaha lagu soo haysto iyo sidoo kaleeto cumar cabdirashiid go-aamada dowladda ay ka gaarto iyo nimanka kaleeto oo ayaguna runtii dhuudhuumanaya ee maalinba magaalada muqdisho meel ku shiraya ayaguna kuwaan la maxaa la yidhahdaa fakirka ah ayaguna markii lasoo qabqabto waxyaalaha lagu soo xukmiyo ayaan markaasi ogaan doontaa inay arrimahan wax badan ka jiraan waxaana rabaa runtii inaan idiin sheego inaanu garab istaagno dowladda inaynu taageerno dowladda in cid kasta oo mataqaanaa dowladda mucaarad ku aanaa gacan bir a lagu qabto dadkuna ay fahmaan in qarannimadu ay qabiilka ka weyn tahay in la fahmo in soomaalinimadu ay muhiim u tahay cid kastoo soomaali ah waynu ku daalnay inaanu mataqaanaa aan kala qaybsanaano aad baan ugu daalnay in mataqaanaa aan dhahno hebel waa nagu cid iyo waa nagu bahalkii laakiin waa inaynu fahanaa in maantayto xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad runtii khatar ku ah dalkeenna in gacanta loo geliyo dowlade maxaa la yidhaahdaa dano khaasa kale barnaamijkayga maanta intaysaan kusoo koobayaa dhammaantiinba aad baan idinkaga mahad celinayaa walaalahay sida caadiga ii daawanaya iyo in dib idaawan doonta waxaa idinka codsanayaa in videoga aad loo isbreadgareeyo ama la qaybiyo aad baan nabad idinku rajeynayaa guul iyo gobani baan idin rajeynayaa dowladda shaqada ay qabanaysaan waa shaqo runtii aad anugu shaqsi ahaantayda aan ugu riyaaqay hana socoto garbaashka lagu wado nimanka saqarjaaminta ah ee doonaya markaasi inay dalkeenna iyo dadkeennaba burburiyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu